السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي الكرام، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. سلسلتني كصاحب سنيد تدبر القرآن، مجالس في تدبر القرآن ayaynu biidni illaah maanta halkan aynu ka bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa inshaa allahu tacaala muqadimo kooban, dabadeedna waxa uu noqon doonaa sida aynu u wadi doono duruusteenna ama silsiladeennan. Tadaburka qur-aanku wuxuu noqon doonaa biidni illaah inaan markaa qur-aanka suurad suurad aynu u qaadanno oon ka soo saarno markaas fawaa'idda iyo lataa'ifta iyo cibradaha iyo waxyaalaha wax lagu qaato oo dhan, si markaa aan ugala soo baxno ayaan inshaa allahu tacaala aynu u wadi doonaa, taasoo markaa aada uga fog takallufaadka. In qofku markaa takallufaad aynu la nimaadno ama inaan maxaamil albaciida waxyaalaha fog ee tadaburka qur-aanka ka fogna waan ka fogaan doonaa inshaa allahu tacaala. Waxay noqon doontaa inshaa allahu tacaala mid aynu ka soo qaadanno waxa saxiixa ee rasuulka ka sugan sallallahu calayhi wasalam iyo culimada waaweyn, macnihiisuna uu yahay mid dhow. Waxaan silsiladan aan ka soo ururiyey kutubta tafaasiirta iyo kuwa aan kutubta tafsiirta ahaynba ee la tacalluqa ama markaas ka hadla tadaburka markaa qur-aanka. Haddaan qaar ka mida silsiladaha aan sheego, waxaa ka mida silsilada cinwaankeedu uu yahay liyadabbaruu aayaatihi, oo markaa silsilad runtii aada qayim u ah. Sanad walba markas ayaa soo diyaariya, sanad walba majalad ayay ka soo saaraan. Runtii waana aada bayna marka ayaan uga faa'iidaystay markaan soo diyaarinayay markaas silsiladan. Sidoo kale tafsiirka Sheikhulislaam raximahullah oo isna 8 mujaladood ah, isna waxbaa marka aan ka soo qaatay. Sidoo kale mashruuca la yidhaahdo Alqur'aan tadabur walcamal, Alqur'aan tadabur wacamal, oo marka uu israafiyo ama uu ka mas-uul yahay Sheikh Khalid Salaama, kaasna markaas runtii waxyaalo badan ayaan markaa faa'iido ayaa ku jira. Walaalahana waxaan ku boorinayaa insha allahu tacaala qofkii heli karaayi inuu markaa uu mudaalacaysto, waayo kitaabkaasi waa kitaab aada runtii ama makatub yar oo kooban oo tadaburka markaa la tacalluqa weeye. Iyo waxyaalaha aan ka soo saaray kutubta tafaasiirta, kutubtii hore iyo kutubta dambaba. Kutubtii hore ugu horeeyo ama dabcan imaamu lmufasiriin ibnu jariir iyo ibnu kathiir ilaa laga soo gaadhayo iyo inta u dhexaysaba, iyo markaa kutubtan iyagu lagu tilmaamo atafaasiir alxadiida ee sida adwaa ulbayaan lishanqiiti iyo wixii markaa lamida guud ahaan kutuba tafsiir na wixii tadaburka khuseeyeen ka soo ururiyay insha allahu tacaala ayaan halan ku soo bandhigi doonaa. Haddaba maadadan aan idiin soo bandhigayo ee ah tadaburka qur-aanka, walaalayaal, marka hore ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii weeye. Intaa ka bacdina waxaan u mahad celinayaa ama fadliga ay nagu leeyihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdigii culimada majaalkan wax ka qortay, kuwa hore iyo markaas kuwa dambaba ha noqdaan. Intaa ka bacdi alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa in uu ka yeelo majaalisteennan ama fadhiyadeennan aynu ku diraasaynayno qur-aanka kariimka ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ka yeelo, waxaan weydiisanayaa, ku celcelinayaa ilaahay inuu ka yeelo mid loola rabo ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inay noqoto mid mubaarak ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inay noqoto markaa mid lagu faa'iido. Sidoo kale walaalihii iyo culimadii
سو قبان قابينا يا ولالها الضوبة يا إيه عدو الواحن الله الله سبحانه وتعالى أبال كينا حيدن كسيو هذا بول على يال نبي جنو صلى الله عليه وسلم إلهي سبحانه وتعالى قرآن كأيوك الزود جيب ألنا سبحانه وتعالى ويس أماني والله سبحانه وتعالى وحول في بلو سورة الكهف الحمد لله الذي أنزل على عبده الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الله سبحانه وتعالى أويس مهدي أويس أماني أمان دميسترا وحنا قرآن الله سبحانه وتعالى أو ينغش يغي قرآن كينو يهي متوصا وتوصنان تيسو وامد مركا مطلقة لغونا توصو الله سبحانه وتعالى سيدو كروح ليهي تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا الله قرآن كوحو كيالي مد ألفات ديسو مد مركاس لغو توصو وهدايات كيسا يهنون كيسا لغو توصو عدي قاطعنا مركاس أي ليبانتو عدي كجيستانا مركا أي تاي عد دردر درساتي سيدو كلا الله سبحانه وتعالى قرآن كوحو كليه ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولا لي القرآن الله سبحانه وتعالى وحكي لي من الفادي سو أي فضود دهي فهن كي سو أي فضود يهي برشدي سو أي فضود دهي إلهي سبحانه وتعالى سدا سو كي يلي إذن حدي سدا أو إلهي كي يلي إن أنا وحي نهو واجي ما دام فائدة إن الدنيا إيه آخر باي كجرتو إن إنو مركا أي نكود دالنا برشدي سا الله سبحانه وتعالى سدا وكال القرآن كوحكو يري إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا الله سبحانه وتعالى وحلي قرآنك وحا كجر أنواع الهدايات وحيالها لغوها نون أو دم يا كجر بولي الله سبحانه وتعالى قرآنك وسيدة نصوش نوامي توسا dad kana toosiya qofkii qabsadana toosiya quraanku waa mid qofka u hanooniyo waxay maslaxadiisa adduunyo iyo maslaxadiisa aakhiro ay ku jirto awalan qofku wuxuu hanoon u yahay qofka qaata isaga ayuu hanoon u yahay kaliigi ayuu hanoon u yahay hadana sidoo kale qoyskiisa ayuu hanoon u yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa waxa kale oo ku hanooniya علاقه صحبه ايه كدحيس قفك ايه ربيس ايه علاقه دحمر كرتا اسغا ايه مركا ولاليهس مسلمين تا ايه كلي سدا اوغيد ولاليا القرانكو فايدوين فربدن او فربدن ايا مركاس كوجيرا اننو بارانو وينو اركي دونا مركا اينو سلسله غودا غلنو تدبركو معنيهيس وان شرح دونا ان شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى قرآنك وح والبؤ نو أدي وح والبؤ نو شالي وح والله نباه النهي ومثل حد أن الدنيا يتأخر بعد كجر تؤي نو عدي ألا وحوري ونوح رسولك يسأل الله لا وحوري ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين قرآنك وح والب والوس الدجي قرآنك وح لجتري مجرو سيدوك له الله سبحانه وتعالى قرآن كوحو كوري لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله سامينتا أمر عاد ريبك أو قرآن كليهي مخلوقات كواوين إلهي أو أبوري هذه اللي وسو دجين لها ويبربري لها هين سيدة بورها بورها انتا لأك إن بشركو أين الرجين كريم قرآن كهدي لغو سو دجين لها وحوية ويبربر لها ينتاسنا وحي تلمام يسا قوود أو قرآن كلاي هاي أود أو لاي هاي يعد أو كيم الدي إنا يتاهي مركا مد سر ريسا الله سبحانه وتعالى سدو كلاوح لاي هاي ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى لكان هذا القرآن اللوح ليه سبحانه وتعالى قرآنك هدي لغو سعود سين لها
hadii wax lagu socosiin lahaa buuraha, ama arada lagu googeyn lahaa, ama lagula hadli lahaa dadka dhintee mawtida ah, qur'aankan ayuu ahaan lahaa. Qur'aankan lakaana hada alquraan, qur'aankan ayuu ahaan lahaa. Dabcan maanta tafsiiru maynu joogno, laakiin imankii mushrikiintu markay rasuulku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, haddaad rabta inaanu ku rumayno buurahaasi maka dhaqaaji, meelaha waxaad nooga soo day wabiyo, waa meesha waa meel qallana wabiyo noo soo biyo socda oo ilo durduriya noo soo daan, buurahaasna kaxee dhul marka aan noqonay asandooyin meeshii ay markay isku bedasho, markaas ayaynu ku rumaynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka sidoo kale wuxuu ku yidhi, kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. ilaahay isagoo rasuulkiisa la hadlaya, innagana inala hadlaya, ciddii xaqa qaadatay ee ciddii wanaag rabtana la hadlaya, wuxuu leeyahay alleh kitaabkan qur'aanku waa kitaab rasuul allow adiga aan kugu soo dejinay. Kitaabka qur'aanka baraka ayuu leeyahay, wuu barakaysan yahay, sidiisuu ku barakaysan yahay. Laakiin sababta loo soo dejiyey waa maxay? Liyadabbaruu aayaatihi, min ajli an yatadabbaruu, inay ku tadaburaan, oo waxa weeye ay macnihiisa dhuuxaan, macnihiisa dhugaan. Dhugashadu waxa weeye qofku, yacni erigaas ayaa haboon tadaburka in lagu macneeyo, dhugashadu waa qofku in dhegihiisa iyo indhihiisa uu ku akhriyayo, dhegaha uu ku maqlayo, qalbiga uu ku akhriyayo, maskaxdiisa, gebigiisa oo dhani iqbaalun taam aw markaa ugu soo jeedsado markaa, haa iyo waliyatadakkara, inay wax ku qaataan ulul albaab, kuwa markaas caqliga u saaxiibay. In qofku wuxuu bartana ku camal faro ayaa walaalayaal laynoo baahan yahay. Haddaba hadday jirto quluub nool oo qalbi nooli haddii uu jiro, qur'aankan ayuu u soo jeesanayaa, waayo waxa ku jirta qur'aanka aakhiriya adduunyo markaas wixii uu ku faa'iidi lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku inkiray oo canaantay oo alle eedeeyey haa-ulaa'i alladiina yucriduuna alqur'aan, kuwa qur'aanka ka jeesta. Maaha jeesata ay ka jeestaan un qur'aanka inayna aaminsanayn, may can tadaburihi, inay ku tadaburaan kuwa ka jeestay, yacni kuwa ilaahay uu ku inkiray oo uu eedeeyey oo uu ceebayay. Markaa alle wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, miyayna ku tadaburaynin qur'aanka, buu leeyahay allah subxaanahu wa tacaala, mise qalbiyadooda ayuu quful markaas ku xidhan yahay. Qofka markaas aan qur'aanka ku tadaburin, yacni canaantaas ayaa u taala. Sidoo kale allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. qur'aanka maxay ugu tadaburi laayihiin? Hadday qur'aanka ku tadaburaan, waxay ogaanayaan in ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka yimiday. Waayo haddii qur'aanku cid kale uu ka iman lahaa, ikhtilaaf badan ayay ku arki lahaayeen. Laakiin qur'aanku waa mid toosan, waa mid fudud, salis ah, oo waxa weeyaan fahanka u fudud, barashada u fudud, ku hanuunka u fudud, wax walba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala suurad kale wuxuu ku leeyahay, aayad kale wuxuu ku leeyahay afalam yadabbaru alqawla am jaa'ahum ma lam ya'ti aaba'ahum alawwaliin. Yacni isagoo alla subxaanahu wa tacaala kuwaa ku inkiraya ayuu leeyahay maxay ugu tadaburi laayihiin, oy macnihiisa ugu fiirsan laayihiin, oo ugu fikiri laayihiin, oo aayaadkan ilaahay ay arkayaan ee qur'aanku sheegayo waxa ka dambeeya maxay isku weydiin laayihiin oo ugu fikiri laayihiin, mise waxay u malaynayaan inuuna u imanin aabayaashood, waa inuu u yimida iyaga waxaan aabayaashood u iman. Macnaheedu waa maxay? Yacni qur'aankani isagoo uguma horreynin ummadihii ka horreeyey ee ku aftirsanayeenba, ilaahay wuxuu usoo diray kutub, ayuu usoo diray rusul, ayuu markaa usoo diray. Rasuulku maaha bidcan min arusul. Haddaba walaalayaal, aayaadka faraha badan aynu soo tirinay, aynu soo tilmaanay walaalayaal, maantuna waa maalin Ramadaan, waa maalin barakaysan, waa maalin Jimco ah. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu
usoo qaabilno iqbaala alqalbi bikulliyatihi, inaynu marka aan qalbiga aynu ku soo qaabilno walaalayaal qur'aanka, maxaynu ugu soo qaabilaynaa innagu oo dhammaystira si aynu asaan soo sheegay horeba, dhegaheenna maqalkooda, indhaha aan ku arkayno aan ku akhriyayno, af carabka aynu ku akhriyayno, qalbiga aynu ku fahmayno, jidhkeenna oo dhan, waxaalaba xubnaheenna oo dhan aan wax ku kasno, waxaa loo baahan yahay inaynu qur'aanka markaas aynu ku soo qaabilno si aan ugu faa'iidno innagu number one, oon ka helno qur'aanka waxa aynu u baahannahay ee adduunyada aynu ugu baahannahay aakhira ina gaarsiinaya, oo ah culuumta naafica. Waxay doonayo markaas ha noqoto cilmi ilaahay kuu dhoweynaya, markaas ayaad ka helay. Sidoo kale walaalayaal, si aynu u ogaano addaar allatii nasiiru ilayha, sida ay tahay daarta aynu u soconno, aynu u hoyan doono, aw noqon doono markaas masiirkeennu, meesha loo wada socdo ee qofka masiirkiisa uu ku dambayn doono, sida ay u egtahay walaalayaal, daartaasi dadku laba ayay kala noqonayaan: qolo kitaabkooda laga siiyo xagga midigta oo liibaantay, iyo kuwo kitaabkooda ka qaata bidixda oo iyagu dhur daraystay oo khasaaray. Markaa intaana waxaa ka dambeeya inaynu ku tadaburno oon isweydiinno, ayaa loo baahan yahay oo ah min cadaab aw min naciim, cadaab ah ama naciim ah. Sa awgeed walaalayaal, adduunyadeennan iyo aakhiradeennaba waxay danteennu ku jirtaa kitaabka qur'aanka inaynu qabsanno oynu sidiin sidiisa u qaadanno. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhaahdaan cilmiga marka la baranayo waxaa lagu qiimeeyaa cilmigu waxa uu ku dhoweynaya. Markaa haddaba cilmiga qur'aanku waxaynu baranaynaa waa kalaamkii alla weeye. Sida awgeed qofka kalaamka alla baranayaayi waxa weeye walaalayaal, qof markaas baranaya cilmigii ugu sarreeya, aqoon la barto ama wax walba la barto, kalaamullaah ayaa markaa wax walba ugu sarreeya. Wa darajatun caaliya, waa meesha markaa lagu gaaro walaalayaal, meel sare weeyaan. Saa awgeed waxaa laga wariyaa sheekh alislaam ibnu taymiya aakhir cumrihi, aakhir cumrkiisa aakhirkiisa, inuu yidhi haddii waxaan ka warwarayaa waqti badan maan gelin tafsiirka, inaan waxay ahayd oon ka murugaysanaa inaana waqti badan tafsiir gelin, intaan geliya inaan in ka badan geliya ayay ahayd. Hadduu fiirsa sheekhaasi majaalada aqoonta diinta iyo kuwa kaleba majaal awna ka hadlin ma jirin. Falsafada uu ka hadlo, biolojiga, kemistriga, yani maatista oo riyaadiyaadka, yani culuuma dabiiciya riyaadiyaadka, culuuma sharciyana iskaba dhaaf. Yani waxa weeyaan caqiidadii, xaggii luuqada, majaal walbau ka hadlay. Kutubtiisana waynu ka faa'iidaysanaa. Haddana culimmadu markaa waxay dhahdaan haddii uu tafsiir qori lahaa sheekhu aaya min aayaati illahi, tafsiirkiisa markaa noqon lahaa. Idan walaalayaal, qur'aanka barashadiisu jaanis baynu haysanaa, inaynu ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Hadda walaalayaal, haddii mawduuceennii ku saabsanaa tadaburka ku saabsanaa haddaan wax ka idhaahdo, waa maxay tadaburka ayaa marka hore ugu horeeya, macnihiisu waa maxay tadaburka? Tadaburku culimmadu waxay dhahdaan walaalayaal, wuxuu ku dhex wareegayaa hal shay oo keliya. Shaygaasina macnihiisu waa maxay? In uu qofku ku fikiro oo uu dhugto oo u kuur galo waxa uu shaygu ku dambeyn doono iyo wax kasii dambeyn doona. Ha yani aakhiru shay wa khalfihi, yani shayga adigu aad ku tatab. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadanno haddii aad buurta oo kale soo qaadato, haddaad tidhaahdo buurtani yaa abuuray, xaggay markaa xaggee ku dambeyn doonta insaanku? Sidoo kale haddaba tadaburku waa sidaa weeyaan. Culimmaduna walaalayaal sharax badan oo kala duwan ayay ka bixiyeen kelimatu tadabur, ama in shayga lagu fikiro oo qofku aad jirkiisa oo dhan intuu ku qaabilo, maskaxdiisa, caqligiisa, qalbigiisa, indhihiisa, iyo wax walba iyo uu ku qaabilo oo ku fikiro markaas shayga, markaa qofku aayadaha Ilaahay uu ku fikiro markaa. Macnaheedu maaha inaan leenahay qof walloon qur'aan qof walbaayba intuu aayadda soo qaato sida ay isagu la noqoto kala soo baxo, saas maaha. Walaalayaal, qur'aanku waa labo,
قرآنكو waa mid bayin ah sida aqimu salaata wa aatu zakaata qaacid walba way garanaysaa in aw qofku zakada ansaabteeda aw inta la bixinay weydiiye mooyaan laakiin zakadana bixiya salaadana tukada waa waadix weeyaan laakiin insha allahu tacaala gadaalna waan ka sharxi doonaa alfaadda sida istinbaadka tacaturka tadaburka iyo wixii markaas iyo tafsiirka iyo wixii marka la halmahla laakiin tadaburka aan dadka u baaqaynaaye maaha qofku inuu qur'aanka aw isagu maskaxdiisu naftiisa u jeceelshaha u ku fasiro sidaasi halaag baa ku jira abubakarna radi allahu canhu wuxuu yidhi haddaan qowlka ilaahay hadal aan idhaahdo aanan munaasib ku ahayn arladee iqarini samadeesa iqarini yacni halkeen ilaahay subxaanahu watacaala kaga baxsanaya idan qofku waxaa la rabaa marka hore ka horeeya waana tilmaami doonaa tasalsul kasta ay tahay inuu qofku marka hore au macnaha barto qur-aanka tafsiirka au barto dabeedna markaas au ku tadaburo marka taasi marka laakiin maaha in qofku in la dhaahdo aldaaf ka soo saar qof walow oo dadka in lagu sii daayo qur-aanka mas'aladu saa maaha waxaan leenahay dariiqa saxdii waxa weeyaan qofku qur-aanka inuu barto marka au bartana inta au yaqaano au ku tadaburo marka aynu gaadhno suuratu lfaatixa ayaynu walaalayaal waxaynu arki doonaa fawaa'idda iyo macnaha suuratu lfaatixa ku jira iyo sida ay dad badani ay u mogyihiin allah subxa marka walaalayaal culimmadu alculamaa lahum kalaamun kathiir fii kutubi luga wa kutubi tafsiir culimmadu waxay leeyihiin kalaam fara badan oy kaga hadlayaan kelmadda tadaburka iyo kutubta tafsiirka iyo kutub labadaa midna aan ahayn laakiin kalaamku saan soo sheegay wuxuu ku dul wareegayaa uun yaduuru fii haadihi almaadda aakhiru shay wa khalfi shayga waxa ka dambeeya yacni shayga maxaa ka dambeeya in qofku uu ku ta'amulo shaygani muxuuse ugu dambeyn doonaa maxaa ka dambeeya taasa markaas runtii aada iyo aada u muhiima haddaba asalka tadaburka walaalayaal waa in qofku uu ku fikro waxa uu maqlo iyo waxa uu akhriyayo laakiin tadaburka macnihiisa guud waxa weeyaan walaalayaal qofku inuu ku fakiro shayga markaas wax ka dambeeya laakiin haddaynu si kale u dhignana tadaburku mafhuumkiisa guud ama fahamkiisa guud walaalayaal waxa weeyaan huwa atta'amul wa tafakkur fii adbaari alumuuri wa cawaaqibihaa qofku inuu u kuurgalo ou ku tadaburo ou dhugto ou ku fikiro ou aada ugu fiirsado umuurta meesha adbaarteeda yacni umuurtu meesha ay ku dambeyn doonto iyo cidhibteeda haa arrinkaana culimo fara badan ayaa ka hadlay wa min afdali man takallama tadabur culimmadaasna waxaa ka mid a culimmadaasi sheekha ka hadlay culimmada ka hadlayna waxaa ka mid a sheekh ibni qayim oo inoo soo dhaweeyey macnaha tadaburka ibni qayim raximah llah wuxuu yidhi qaala ibni qayim raximah llah taxdiiqu naadir alqalb ilaa macaaniih wa jamci alfikri calaa tadaburihi wa tacalluqihi sheekh ibni qayim wuxuu markaa isagoo ku macneeyey tadaburka waa in qofku aw qalbiga aada uga macaansadaa macnihiisa aw qofku xubnihiisa oo dhan aw qalbigiisu sidii waxa uu arkayo oo kale aw u muuqdo shaygani waxa ka dam macnihiisa markaa inuu ka dhugto oo macnihiisa markaas aw aada ugu fiirfiirsado oo wa jamci alfikri calaa tadaburihi iyo fikirkiisa oo dhan caqligiisa oo dhan inta uu basharku awood leeyahay inta uu aqoon leeyahay inuu ku tadaburo maxaana intaa ku siixiga inuu markaa au ku dhaqmo intuu iska soo laadlaadiyo au ku dhaqmo markaas haa haddaan markaa culimo kale waxa ay ku sharxeen isdilaaxa tadaburka waayo tadaburku silsiladeena noo dhan ayaa markaa ka hadlaysa muxuu yahay tadaburku sidee loogu tadaburayaa yacni kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi maadaama ilaahay au leeyahay qur-aankan waxaanu usoo dejinay in lagu tadaburo aayaadkiisa
تدبركم معنيه يسمحوا يعني. الجرجاني وشيخ وين وحنا لي كتاب لي تعريفات كلمة والبن مركا أو قيحة كتاب كاسي definition إسك كهر ليا وحقوق قيحة جرجاني أولي تدبر كوح ويان وعبارة عن النظر في عواقب الأمور والشيء سيدة أو نقيم أو كوفة سيري وكم معني سيء دوون وحويان قفه إنو أفير صدو أو إيغو أمور تعواقب تيدا عواقبته أما أمورته إريبته هذا إنه في ريمركا وأنا يسوش إلى ابن قيم رحمه الله إنه ولي تحديق ناظر القلب إلى معانيه وجمع الفكر على تدبره وتعقله قف إنه يسكون ده معناها إن أنت أودي سأينه فهمه وح مركز أيضا إن فريان إن فريان مقصود كيسة يمركز وحي لمدة ها ده بدأ إن مركز أو كل دقم مركان سدوا كل وح اللي يري معنيه سوح ويان علماء كل إله ذين هو أتفكر شامل وإنه قفك سي لما يسترن أو فكر قرآنك كاسو فكر كيسو كغارسينيا دلالات الكلم يعني كلمة أد كنت كفكر يسا أد كفكر يسو أد وفير سنة يسا أد وحوين أد أد كأد كفكر يسو ها معني هيدو دلالة كجرت مركا ها سيدو كلا وحا ليدي وأين قفك أو فهمه إريده معنى هذا إريده ألفاظ القرآن معنى هذا إنه فهمه وينتدبرك ده بدأنا أو كفكره هي آيات وحيالها أي تلمامة يعني مقصود آيات كمركز إنه كفكر مركز هي وحيالها أي سو هوس قلا أي وحويا أي تدمي وحيالها سو هوس قلا إن معنيه سؤونه كده ما يسترمين أرهن كاسنا مركز ومركز محاكم ده وحيالها قرآن كألفادي سؤي تلماميان وحيالها تنبيهات كإنه قبرا رجينيان إيا وحيالها مركز كينيا إيا وحيالها كقبرا رجينيان أما هنونك أما اللطائفة مركز إنه قلبي وكخ الشوع أو نوح كقاتو قفكي كجري عقاب كجري قفكي عفن قفكي معسية كجرينا إنه معسية ديسي أو كغا جوكسدو قفكي خير كجرينا أو خير كيس كوزي زياد سدو أي مركع علماء دقاء كودنا مركز أي دهدين حق اللوقضة نولا ليال قرآنكو حق اللوقضة وحويان يعني تدبر كقرآن وجاء تدبر في استعمال القرآن قرآنكو سدى أو استعمالي كلمة تدبر كأه معنى هيدو وحويان ولا الحق اللوقضة ولا ليال وحويان التفكر والنظر في أدبار الأمور يعني مركا وحو كل دول وريغ يوم بلو كلمة ديان سوى شيغي إنو قفكو كو فكرو شيغا وحكا دنبايا إنسان كوان الله أبوري محكا دنبايا عبثا لو ما أبورين حسابا كدنبايا بورهاني إلهي سبحانه وتعالى محو أبوري إلهي بورهان وحو أبوري سي أرلاد أبوغون نقضان مسامير أما قوتيمو ويني أرلاد ونغي نولو لعليعين مالك قيامنا والا سعودسين دونا دارنتهد بين قنيا حولها محال لو ابوري انغا ايا كو امتحان مالك وحول بقفك مركاس مسايشا سودن ايا مركا ولا ليال لو باهن يحي مركاس ان لغو برارو سنادو مساله داسي نرنتي وا مساله مركاس اد اي اد امهيمه مركا تدبرك ولا ليال ان شاء الله تعالى وان مسي وددنا حلقدهنا تدبرك قرآنك هو شيء آد إي آد مهيموه لون باهية إن شاء الله تعالى إن لبرت قرآنك ولا الله نوحن كبرى رجيننا إن الله سبحانه وتعالى إلهي ويديستان قرآنك إني برتان برشاد قرآنك ولا ليال آد إي آد إي مهيموته تفسير كيس إن لبرت لقود دالو وقت بذن لقليو إلهي سبحانه وتعالى وحن ويديستان دمبيغان إنو دافو بارك الله فيكم جزاكم الله خير.